كلها ملء الفؤاد وفي حنايا الأضلعين. كلنتي وعن ونعكسين أرضيي سنقاد دبديد يهد ما شاد كي عيد الدبديد وحين الدب أبلاونا ينابش الصفور عشرة ديني وعقيبتي لبعد عشر كي عن هرائي دي كسو درني كهل ليه قرار كي مدعو عيسو ها والهب أو تريي سيد محمد عبد الله حسن حيث دي هراء مقال كي هراء حنبار سنة وحن إذا كسو دري أو بس أنه كوضة هذا اللي قيمها أي فرضه كلها يين سو مالدة سيدو كلاه وحن سوارقني قيمها أي دراويشتو كلها يين قيمها أي فرضه دراويشتو كلها يين وحن سيدو كلاه سوارقني فرضه يقار كاها أولها سيد محمد عبد الله حسن كمدها ولها حيفنين على السيدي فوقية يلا ليس وحن سوارد من ملك استوى قرار أما قبل يوتيري ما أنت وحن قادم دونا بل إبا فر أما قد مر كم من أه تاريخ دي سيدك انت أنا أنسى سوء قد بن قد مر كاس كد بنا ينوغو حيو قد دونتو قرار كلفت جيسو وحن أردي إلي شيء عطبك شيكوينك ورنتي آدو فرابدن وضيمك مدامو ينان إسهور تشوغين أين نو سامحينين أينو وحبادن كبقنو وحن إذكوات كينا يأينا عطبك آخر دان شاكك استدوغتان وشاكوينك بالكول بميد آد اسكو تلبيرسان وارتك استابقار كيسا انتو بوغ وربحو وعطبك آخريو عشر كان وحن أقول حيكي دون عشر كاو ملبا إلو ذي كدي بنا ساسو إنا فإن أقول لما ذي سنة دوسيات كينو عشر ذي كو كوبنا يين مركا قرال قابني قرال كوبن يشي كوين كاين تاير لبدا عشرنا إذن كان إن شاء الله آخر سنة دونا شي كوين كان مهي مدد إذو حوية نونا البل هذا آخر سنة كرتان وهي امتحان كالشيكا لذي كسو داري دونا شيكا ذا اسم مهي ما هين ليدين بغي يينا ليدين بغي با لكن وحن مهي ما هم شيكا ذا إنا بيريد كالسو لحب حكرتو إنا كرشاقين كرتو قوبة قلدا ويديمها لغا ويدي ويديمو قوبة قلو لغالان إنا كتشوابي كرتو مركا أردك استبا وحن كوات كين دونا إن شاء الله هدو لهاي رهضو إنو شيكو ينكاس بمانتيس ووضا أخريو هدان سوى نغو غيرار كان سيدين هروو سوى شاكني نغا عيسى ولا هدبا لاي رهضا نوع ما سيد كي سوى غيرار على بورك تريي وا سيد محمد عبد الله حسن وشدد يسوح وامانا يا فرس كي ساس نغا عيسى لورنج ري ولا هد حرفا عيسى وهو سيد محمد عبد الله حسن إلى هاي هون حريسته وحوها هجاميه دراوشيد سيد محمد عبد الله حسن وحل الشاقة برقي هراء واتي الرقة وحلو قيبين شري وذاد إيا وران الله أو وذاد وحو كيمد إريقا ود آد هل كاسا وحل إلى هذا لقصو دلاندري حقا قاركونا وحي هايين رقا إلى هذا وران الله وران وران بولي أما وران بوسيتا haddaba ragga culimadaahi dadka barigii hore ragga caadiga ah lagu ma tirin jirin oo inaan baa lagu wariyay misaa kula socdo markaas ay tirin laba nin iyo wadaad iyadoo sheegaysa saddex nin inay la socdeen culimadaas Soomaalidii hore ee nolosha adkayd ku noolayd ee isdhici jiray jirday ee geela booliga kala qaadi jirtay wadaadadu beel aanu ka dhalan ayuu ku dhex noolaan jiray si isagoo baraya culumta diinta سيد محمد عبد الله حسن أبيه شيخ عبد الله وها وذا دك القرآن كبره أي واحد الشيخ إنه وديجان كبسوا تشودم تيري مو يمد كله وكبر سدي قبل لورن شريت سميرا سيد مجان أو عرس سيد كم مجدري بحال هذا سميرا سيد مجان يو عبد الله حسن كرة كودي إلى هاي كبره وهو ريبا وحو نقضي سيد محمد عبد الله حسن تمرو يا شيخ عبد الله بهدا تمرو وحاول لشيء تبان عرورة تبان كا عرورة وسيد كل جوينا سيد محمد عبد الله حسن وحاول لشيء سنة كي كوس ديت بقول لحية كنتم كي وحنا السنة كاس مج عيسى لورنش ريجو بي السنة والسنة دد يدو يوحي لشيء أرمي أي هنا كان مقضى هلا بورب بدن وعانا وجب يعيد بدن بس سنة كاس لشيء مج عيسى لورنش ريجو بي السنة
sayid maxamed cabdullah xasan sidii xilligaas caanka ku ahaydba toddoba jirkiisii ayaa qur-aanka loogu bilaabay macalinkiisii qur-aanka u bilaabayna waxaa lagu naanaysi jiray kud qur-aan wadaad la odhan jiray buu ahaa waxaa la sheegaa markii uu qur-aanka dhammeeyey aabbihii ayaa kutubta diinta u bilaabay markii dambena wuxuu ku biiray oo uu raacay xer xilligaas guuri jirtay markii dambe wuxuu tegey magaalada maka isagoo ay raaceen rag fara badan oo uu ka mid ahaa aw cabbaas oo ahaa raggii lagu diray shirqoolkii gurdumi isaguna markii dambe uu waari jiray odhan jiray cishadu cabbaas la ballamay caabbaasow ma aha markuu ragga minja gooyey ama gonda gooyey uu ku boqno goynayey waxaa la sheegaa maka ayuu tegey maka wuxuu kula kulmay shaafici caanka ahaa ee sayid maxamed saalax oo uu ka soo qaatay dariiqada saalixiyada ah berigii hore dariiqada dalka ka jiri jirtay un waxay ahayd qaadiriyada saalixiyaduna waa daraf ka mid ahun qaadiriyada sayid maxamed cabdalla xasan in badan markuu halkaa joogay wuxuu dib ugu soo noqday dalkii wuxuu ka soo degay magaalada berbera nin han leh oo go-aan leh oo geesiya buu ahaa markii uu ka soo degay magaalada berberana waxaa la sheegaa markii intaanu soo dhaafin meeshaas meeshii dadka lagu cashuurayay baa lagu yidhi cashuurtii kaan isna gaalkii cashuurta weydiiyey ayuu ku yidhi adigu marka dalka soo gelaysay yaa cashuur kaa qaaday intaanu gaalkiiba u jawaabin mid soomaaliya oo ag joogay oo ka mid ahaa raggii gaalka u nacamlayn jiray ayaa ku yidhi waa wadaad waalane iska daah maalintaasaa ingiriisku waxay u bixiyeen magaca la yidhaahdo maar mullah ama sheekhii waalnaa sayid maxamed cabdalla xasan uu ka yimid magaalada berberow degay magaaladii berberow dadkii inuu diinta baro marar badan miyigu u bixi jiray ingiriisku xilligaa wuxuu malaynayay wadaad laga dambeeyo oo dadka islaax iyo heshiisiin ka dhex dhalinaya magaalada markuu waxoogaa joogay ayuu markii dambe culummadii iska hor yimaadeen isagoo yidhi jaadku waa xaaraan waxyaabo badan oo xaaraantinimeeyey magaaladii culummadii hore u joogtay culummadiibaa labadoodiiba ay isku dhaceen markii dambe wadaad baa kacay masaajid markaasuu yidhi ninkii haddaan la qaban meel dheer baa laga daydayi doonaa waxaa la sheegaa magaaladii berbera sayid maxamed cabdalla xasan in la yidhi nooga bah sayidkuna wuxuu yidhi hawraarsan wuxuu kacay xaggaa iyo bari magaalada dhay moole markuu marayo ayaa waxaa la sheegaa inuu inan yar uu ku yidhi magacaa inankii yaraa baa ku yidhi joom baa la yidhaah markaasuu yidhi berigii horena markaasuu yidhi waxaa la odhan jiray cali suu yidhi ilaahayow maantana ma halkaasay maraysaa waxaa la yidhaahdaa wuu ka tegey sayid maxamed cabdalla xasan waa guud marayna oo ka bixi mayna halgankiisiiye markii dambe wuxuu ursaday kooxdaa ciidamada daraawiisheeda waxa la yaab leh ninkaasi markii horena waa kii cashuurta diidi jiray markii dambena isagoon ciidamo badan wadan ayuu gaalka ingiriiskaa ka odhanayaa haddaad nabad doonaysaanna nabad baanu diyaar u nah ee cashuur bixiya haddii kalena dalka nooga guura haddii kalena dagaal baanu diyaar u nah haddaad nabad doonaysaan cashuur bixiya haddii kalena dalka nooga guura waxaa la yaab leh sayid maxamed cabdalla xasan wuxuu u jilib dhigay duulaankii ingiriis kii talyaani kii xabashi iyo kii intii raacsanayd qoladaas ingiriiska dagaalo fara badan bay isku arkeen dagaaladaa badhna daraawiish baa lagu jabinayay badhna daraawiish baa wax jabinaysay dagaaladaa waxaa ka mid ahaa cagaar weyne daratoole afbakayle aana xadhigle jidbaale ruuga dagaaladaa faraha badan leh awoodda ay daraawiishi yeelatay waxaad ku garanaysaa ingiriis markuu wax kale wax kaga qaadi kari waayey ee kolba uu soo diro cul huwana oo soomaaliya ingiriisba iskugu jirta uu kolba beelihii ku kiciyo markii dambe wuxuu go'aansaday inuu diyaaradda ku weeraro in diyaaradda lagu weeraraana waxay muujinaysaa halka uu gaadhay sayidku oo sayidku wuxuu ahaa nin gaala nacayb ah waana ka gabayadiisa ku tilmaamaya anaa diiday gaal daacuf kale dabagalkii siiye dalka ma lihid anigaa ku yidhi doora weynaha eh dahabkii uu siday waa anigii diiday oo qubaya isagaa gabaygaas inoogu tilmaamaya waxyaabaha sida la yaab kale dagaalkiisa taariikhda fiican uga reebtay dadkana ku dhiirigelinaysay warkiisana meel sare gaadhsiiyey waxaa ka mid ahaa ilaahay wuxuu isku raaciyey laba arrimood oo ah hogaamiyanimo
iyo hal abuur wuxuu ahaa nin wadnihiisuna aanu galowda aqoon gacantiisuna aanay mayada aqoon afkiisuna erayadiisu ay yihiin xul aada u xeel dheer taasaa warkiisana meel sare gaadhsiisay siisayna inuu halgankaas muddada faraxa badan leh uu ku jiro sayid maxamed cabdulla xasan markii dambe 1920kii talaax waa lagu jabiyey xilligii diyaaradaha waa xilligu lahaa cawmaadayaal duulayay cadan ka keeneene cirkii iyo dhulkiibaa isqabsaday carariqdoodii iyo caamir waasa leele anaa haatan caymadiye adiguba caqlaa leedahay car maxaa dhaama waxaa la yidhaahdaa soomaalidii gaalada raacsanayd markaas way ku digteen sayid maxamed cabdulla xasan oo waxaa ka mid ahaa calidhuuxo waa kii lahaa waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray baldayaay wadaadkii waa kaasii dabayshaday laakiin raggii garashada lahaa ee sayidkana wax ku diidanaa gaaladana aan la jirinin waxaa ka mid ahaa salaan carrabeeyo gabayga cajiibka leh ee garashada ku dhisan tirinayay ee waa kii lahaa hadday aqalka daahyadu go'aan daakhilkaa xigee maxaan kaga digtaa ruux la dilay isagu ma daba joogo isaguna tilmaamayay inuu sayidku ahaa qof ku gudban gaalada ama gaalo qurunleyd ah sayidka laftigiisu marka dambe waa ka gabayga ku sheegaya odhanaya waa wixii dabaaldegay aanoo gaali soo dilay sayidku si kasta ha noqotee cid kastaaba warar kale ha ku doodee qof bini aadan oo dhammaystirana ma jirayo oo kale iimihiisa iyo galdaloolodiisa waa yeelanaya laakiin waxa hubaal ah inuu ahaa nin han leh oo halabuur leh oo geesiya wuxuu yidhi dacwaddaas wax loo qoray ninkii diinta rabbi sheegta nin ragay dardaaran wuxuu yidhi isagoo lasii dardaarmay soomaalida wuxuu lahaa marka hore dabku idinka dhigi dumar sidiisii marka xiga deebaad ayuu idin dareensiin marka xiga dushuu idinka rari sida dameeraha dacwaddaas wax loo qoray ninkii diinta rabbi sheegta nin ragay dardaaran u tahee doqoni waa mog ani waxay kuu muujinaysaa inuu ahaa geesi haliyey ah oo hanada oo han leh oo halabuura waana kii marar badan u dabaaldegay guulo baraadhe ah oo tusaale ahaan oo kale dagaalkii dul madoobe ka dhacay ruuga markii koofi la dilay waa kii lahaa adaa koofilow jiitayoon duniba joogayne jahanaba la geeyow haddaad aakhira u jihato nimankii janno u kacay war bay jirin insha allah iyo jameecooyinkii iyo haddaad jawhartii aragto siday kuugu jeexeen maqliga jararacdii muuji sayid maxamed cabdulla xasan wuxuu ahaa halgamaagaas taariikhda fac weyn la ka tegey sheegayna inay soomaalidu yihiin dad han leh ka gadaashii sheekh bashiir baa soo kacaya oo sheekh bashiir waa ninkii ay culimmadu ku odhanayeen qur-aan ayaynu ku akhrin doonaa gaalada inagada halganka ee isna koob soo dhexdhigiya ka odhanayay waayo koobkan qur-aanka ku jabiya ee marka dhan walba kala maraan marka dambe koona iska eega intuu qulwalo ku dul akhriyo inuu sitayna dhakada kaga keenaya la odhanaya gaalada qur-aan lagu akhriyana waa u baahan yihiin ficil lawla yimaadana waa u baahan yihiin sheekh bashiirna nin xarun daraawisheed ku barbaaray inuu ahaabaa la sheegaa sayid maxamed cabdulla xasan markii la jabiyey wuxuu u baxsaday deegaanka iimi halkaasaanu ku geeriyooday waxaana la yidhaahdaa wuxuu u geeriyooday kaneeca awadeed intiisa uu noolaa wuxuu ka tegay nolol halgan ku dhisan haladay ku dhisan oo hibo leh nolol mabda'a loo nool yahay oo wax inay xaqiijiso ay rabto haddaan waaye calalay nashiro tan iyo nairobi macnihii jihaad diineedna uu rabay dowladnimo in soomaalidu sharaf ay isku xukuntana waa uu doonayay waxaa intaa inoo raaca ardayey waa geeraarka laftigiisii